مدنياش قلها شعب كبر لما أنك جمهورية الصومالية وما أنت أنسحية سدح ندش شرعية وهرية لي قلها شعب ك وزارة عدالة دي أرمها دستور كحكومة الصومالية ومغدشك وقبطي توبر لغو برنا يهب كوي أنت عدالة عرورتا يو وعي قلين حقوق الإنسان ك مناسبة لغو دبال دقي يلغونا وينين يا أساس كعيدا كبض يولي بالدفاع حيبها الصومالية ولغو قبطي مقالة مغدشو قوضة بضا وررك الدبادة اي تي في قران كسوماليادنا وحاقيب كنقونايا وررك اي كواسو كهاد لي قرارا ساسيا السداد اي سنقال كتاغن قار كميدا وررك اندين هاي النوح ايا داوتين امي كان او ديار قروب وقوضة بضاس اي قوضة بكالا وفافاسن هادي ربي رالي كنغضوه واد هبين سبتي او حديثو قليسو طبانك بيش اللاباد ساناد اللابادا كون افر اي اللاباتانك واركيو دمايستران انكو بلابه عيدان كحوغ دالك سومالياد غارهان ارورك افرتانيشاناد قوتدا سيديداد قيب تليحدناد ايا هولغال بربورينا وحايكا سمييين قار كميدا ديگان مليشياد كا ارغاق حيسادا ارحان كدران اي الشباب اي اسكو ابابو ليين ciidanka ayaa dilay shan ka mid ah maleeshiyaadka isku aruurinayay deegaanada kala ah garas elmareer iyo waliba kurto oo hoostaga gobolka bay ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya hawlgalkan waxa hoggaaminayay taliyaha ururka 45aad ee guutada sideedad nuur cali madow imikana golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta ansixiyay saddex hindise sharciyeed oo hor yaalay golaha shacabka wariyaha arrimaha baarlamaanka ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed Ibrahim Guudle Isxaaq ayaa ka warramay kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee maanta oo ku furmay 150 xilliban waxa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Cabdullaahi Cumar Abshirow waxaan u gooreen xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ay akhrinta saddexaad marsiyeen hindis sharciyeedka xisaabiyasha Soomaaliyeed oo gudoomiyaha gudiga maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilibaan Maxamed Faarax Nuux oo xilibaanadu aqriyay aqrinta saddexaad ee warbixintaasi intaasii kadib xilibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa cod geliyay hindis sharciyeedka xisaabiyasha Soomaaliyeed waxaana haako ogolaatay in ka badan 104 xilibaan sida uu natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Cumar Abshirow oo kulanka shir gudoominayay waxaa ogol ugu codaysay 149 hal xilibaana diiday xilibaanka aamuse ma jiro sidaa darteed hind sharciyeedka hay'adda xisaabaysha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyay aad ayaa umaasan tihiin mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo gudiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka ayaa intaas kadib waxay xilibaanada golaha shacabka uga mahadceliyeen ansixinta hindisa sharciyeedkan haddii ilaahay idmo uu xeerkan u aqalka sare dhaafo faafinta rasmiga ahna madaxweynuhu ku saxiixo waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay'adda xisaabaadka oo iyadu waxaysan ansixin ama accountant ay auditor aanay approve gareyn uu sawadka ka hawlgali doonin waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectiveness iyo professionalism uu kor u kaco xildhibaanada sharafta leh anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantiin intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cod u qaaday hindis sharciyeedka maaraynta deegaanka oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka uu dib ugu soo celiyay golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaana xildhibaanada golaha shacabka intoodi badan ay u codeeyeen hindis sharciyeedkan sida natiijada uu ku dhawaaqay shir gudoonka kulanka maanta waxaa ogolaaday in hindis sharciyeedka ilaalinta maaraynta deegaanka waxaa ogol ugu codeysay 150 xilibaan xilibaanka aamuse ma jiro xilibaan diidana ma jiro sida daraaddeed sharciga hindis sharciyeedka ilaalinta maaraynta deegaanka waa ansax xilibaanno aad baad u mahadsan tihiin inaad nala qaadateen soo jeedintii ka gudiga khayraad ahaan ahaa sharcigan aqalka sare ka soo laabtay muhiimadda gaarkan ee dalkan u leh inaad nala qaadataan madaxweynahan u dirna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mahadcelin buuxda halkan waxaa ugu jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh oo cod buuxda halkan ku meelmariyay sharciga ilaalinta iyo maaraynta deegaanka
waxa mahad gaar ah u jeedinaya gudiga khayraadka dabiiciga deegaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka sare oo kaalin weyn ka qaatay turbixinta turxanta bixinta iyo dib u qabeynta qodobada sharciga ku kooban yahay dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta u codeeyay heshiiska ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka dhaqaalaha bariga Afrika oo guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka maanta goluhu horkeenay isla markaana ka codsaday in la ansixiyo waxaana kadib markii ay cod u qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee intoodii badan ay gacantaag ugu codeeyeen heshiiska ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka dhaqaalaha bariga Afrika waxaana guddoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka oo kulanka shir guddoominaya uu ku dhawaaqay natiijada codeynta ee heshiiskan waxaan rabaa inaan bogaadiyo u mahadceliyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonkaba waa dareemi karaa waxaa lagu jiray runtii xilliyo adag oo sharciye ama howlo badan ay noo yaalaan marka maadaama heshiiska uu yahay heshiis oo iridka noo furaayo wixii shuruuci sharci ka dhalan lahaayna aan keeni doonno inaad noo ansixisaan aad iyo aad ugu mahadsan tihiin ugu dambeyn xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey warbixinta aqrinta labaad ee sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha ibraahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta golaha shacabka muqdisho wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho waxa ay ku qabatay tababar lagu baranayay habka weecinta cadaaladda caruurta iyo weliba wacyigelinta xuquuqul insaanka wariyahayga aamino xuseen maxamed ayaa ka warramaysa tababarkani oo ku saabsanaa habka weecinta cadaaladda caruurta iyo wacyigelinta xuquuqul insaanka kaasi ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana tababarkani loo qabtay xubno ka kala socday sida wasaaradaha garsoorka maxkamadaha booliska degmooyinka iyo qeybaha ay quseyso cadaaladda ugu horeen waxaa tababarka ka hadlay deeqa salaad cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta caruurta ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka waxayna ka warbixisay ujeedka tababarkani iyo muddada uu soconayo ujeedada maanta aan halkaas ugu imaanay waxay tahay inaan qabano tababar ku saabsan habka loo weeciyo caruurta xuquuq insaanka xuquuqda caruurta workshopkan waxaa kasoo qayb gala dhammaan laamaha cadaaladda booliiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka wasaaradda caafimaadka waxbarashada shaqada iyo shaqaalaha civil society-ga xarumaha kale oo dhaqan celinta oo furan iskuulaadka dhalinyarada sidii maaragtay isaga kaasha lahaayeen wadashaqayntana loo xoojin lahaa markii caruurta Soomaaliya ay soo gaaraan laamaha cadaaladda in aan maxkamadaha iyo meelahaas lala aadinin maaragtay qaab ka duwan loola dhaqmo dadka waaweyn caruurta oo hadday tahay social support u baahan yihiin wasaaradda cadaaladda waxay samaysay dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha bulshada oo cilmiga soo barteen iyo degmo kastana waxaa joogay saldhig kasta booliis u tababaran caruurta iyo haweenka iyo dadka nugul qaabka loola macaamilo wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka waxay samaysay siyaasado iyo habraacyo caruurtaas ma la dhihi karo ciyaalka waa dembiile caruurta maaragtay sharciga khilaafto qaab loola dhaqmo siyaasadaas ayaa waxaa lagu tababarayaa dhammaan guddiyada degmooyinka ka dhisan ee caruurta ay wasaaraddu samaysay kuwa xalinta khilaafaadka ururada haweenka dhammaan cid kasta ay quseyso iyo in la daadejiyo nidaamka cadaaladda ee la gaarsiiyo heer degmo degmooyinka waxaan ku sameynaa wacyigelin ma ahan dadkan maanta dad wax loo sheegay ama wax la baraayo waa dad wax yaqaana laakiin aqoon iswadaarsi iyo lagu baraarujiyo inay muhiim tahay maadaama ciyaalkii dembiyada ay ku dhacayaan ay bateen aamin xaaji xuseen maxamed warbaahinta qaranka soomaaliya muqdisho munaasabad loogu dabaaldegayay laguna weynaynaya aasaaska ciidanka badda soomaaliyeed iyo weliba difaaca xeebaha dalka soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho sida warkaanu kusoo jeedinayay wariyahayga muuse cismaan abtow munaasabaddan oo looga dabaaldegayay 19 sano guuridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana kasoo qayb galay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha soomaaliya madaxda iyo saraakiisha ciidanka iyo marti sharaf kale ciidanka badda iyo difaaca xeebaha soomaaliya ayaa waxa ay kusoo bandhigeen
dowladus gaardis ah oo ay ku soo mareen qaybo kamid ah taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya kusimaha taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya gaashaan la Cabdi Waahid Cali Afrax oo ka hadlay munaasabada ayaa ka warbixiyay marxalada kala duwan ee uu soo maray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya wuxuuna hambalyo u diray ciidanka badda aasaaskiya kontan iyo sagaal guuradii aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1965 kadib markay soo gaareen dalka maraakiib isugu jira xeeb ilaaliyaal iyo tarbiyad xambaariyo maraakiibtaas oo lagu wareejiyay saraakiil aad iyo aad u diyaarsaneed oo dalka dibadda Oktoobar ku soo qaatay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado kala duwan wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka wuxuu leeyahay taariikh lama iloobana way ka mid tahay dagaalkii 77 oo la galnay dowladaha deriska dowlad ka mid ah taariikhdii uu ka dhigana la ogaa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed wuxuu lahaa oo ka howlgeli jiray 4 saldhig oo waaweyn iyo 15 barood oo ku teesan xeebteena Soomaaliya waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in ciidanka badda ay joogaan saraakiil iyo askar aqoon fiican leh oo u baahan in la garab istaago loona dhammaystiro qalabkoodii waxaan ku kalsoonahay in ay ka adag yihiin hawshooda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin oo ilaaliyaan baddeena khayraadka ka buuxa 200 oo mayl oo u degata 3,333 kilometer ee xeebta dhirirkeedu intaas dheg yahay khayraadka ka buuxana aan maaragtay lasoo xisaabi karin wax nool iyo waxa noolay intaba ay ku jiraan waxaan isleeyahay waxaan nooleyn waxaan ula jeedaa macdanta ku jirta badda waxaan jeclaa halkan habaryo inaan uga diro dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed sarreeyaasha saraakiisha saraakiil xigeenada alifleyda dableyda xaasaskooda caruurtooda waalidiintooda waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo caafimaad qab ku gaara taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa muddooyinka bawaday dardargelin dhinaca howlaha difaacidda iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya Muuse Cismaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho gudima waa gudiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare ayaa gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxay la qaateen kulan looga hadlayay sidii loo maareeyay fatahaadii ku dhuftay qayb ka mid ah dalka gudoomiyaha gudiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare senator Deeq Xasan Xuseen ayaa ka warbixisay muhiimadda kulanka ay la qaateen madaxda hay'adda sodma maanta waxaan halkan oo golaha aqalka sare xafiiska gudiga arrimaha gudaha dibaashiisiinta arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ugu yeernay gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka oo runtii na siiyay warbixin aada u mug weyn oo dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsan xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee ka howlgasha magaalada oo hoos tagta hay-adda iyo dhammaan warbixinada ku saabsan arrintii fatahaadaha waxay ka qabteen tirakoobka dadkii ku waxyeeloobay qaabka ay uga hortagaan marka ay gurmadka markay diyaarinayaan qaabka ay uga hortagaan iyo ka dabatag sidoo kale waxaa kaloo xitaa ay nooga warameen ilaa iyo hadda qaabka ay ugu gurmadeen dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen fatahaadaha shaqo runtii aada u mug weyn oo waxqabad muhiima oo muuqda oo runtii shacabka Soomaaliyeedna u baahan yihiin in caqabadaha hortaagan hay-adda ay ka mid tahay gargaarka marka la gaarsiinayo gobollada u baahan
logistic inay helaan ay ku gaarsiyaan een deegaanada aan muqdisho ahayn oo runtii caqabada ugu weyn ee hay'adda haysata ay tahay qaab logisticadaas loo gaarsiin lahaa ama raashinkaas loo gaarsiin lahaa deegaanada dhibaatooyinka ay ku habsadeen oo loo sameyn lahaa een budget ku filan qaabka ay u gaarsiinayaan runtii waxay ahayd warbixin aad iyo aad u muhiim ah waxaan ku balanahay haduu Alla idmo in intaan wixii ka dambeeyo ay hay'addu ay balaariso howlaheeda dawladduna ay u hesho budget loogu talagalay een logisticada hay'adda ay ku gaarsiinayso een deeqaha kala duwan ay gaarsiinayso deegaanada ma maasantiin madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kormeeray wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi waxaana warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradda iyo howlwadeenada kala duwan wariyaha Cabdirsaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kalkacay ka soo diray madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda dawlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee Galmuduga madaxweyne ku xigeenka Galmudug ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Mudane Farxaan Cali iyo mas'uuliyiintii kale ee wasaaradda ka dhageystay waxqabadka wasaaradda iyo waxa uu qorsheysan sanadkan iyo caqabadaha haysta wasaaradda maaliyadda Galmudug wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradda ugu ballaaran Galmudug dhammaantii shaqo muhiimana u haysa dalka habeen iyo maalin saacad walbaba shaqo ayay ku jirtaa wasaaraddu afka laga soo bilaabo mataban ama libi hiiraan ilaa iyo af barwaaqo dabcan intii hortaa waad ogtahay in ay khabarijna ay haystaan mooyaan inta kale geed baan u taagana xadheer ugu dambeeya hadda waa ka shaqaynaa dheer iyo dhanka adaha idan maartay qorshe ayaa kaga jirna hadii la yidhaahdo dhagax walba waxaa rabnaa inta hostiisna maarta yaan aanu ka baarno cashuur iyo dadaalay dakhli aruurin dhinac kale horumar weyn baa ka socda dhinac maartay dabaliska maaliyadda ilaa heer caalami ayaan maartay maraynaa insha allahu tacaala saac bil kasta shaqaale unba taabar u bax ku unba halkan lagu qabanayaa taasoo micno yahay inaan maartay jadiid u tahayna la jaan qaado horumarka caalamiga ah madaxweynaha iyo halwadeenadii la socday ayaana waxa ay milmid u kormeereen qaybaha guud ee wasaaraddu ka kooban tahay madaxweyne ku xigeenka Galmudug ayaana ugu dambeyn faray dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda maaliyadda Galmudug in la sii xoojiyo howlaha horyaalla wasaaradda isagoona uga mahad celiya shaqada muuqata ay qabteen madaxda wasaaradda iyo halwadeenadeedu shaqooyinka badan ee wasaaraddana waxay soo waa ka mahad celinaynaa way ugu horeyso maalintii xilkan aanu naloo doortay oo budgetku uu ahaa 8 milyan in maanta 30 iyo xoogaa uu marayo halkaasoo ay ka muuqato kor u kac ka badan 50% ka badan waa ka mahad celinaynaa dadaalladiina waxaan rabnaa kormeerkan wax ku saabsan yahay in la sii hufo hawsha oo hawshii la sii ballaariyo oo tababaradii la sii ballaariyo bishinkeennu wuxuu yahay meel sare in mataqaana Galmudug aan gaarsiino waa mashaariicda ay wasaaraddan waddo ee kala duwan shuuraha dhammaan dowladnimada Galmudug ay soo celisay waa ka mahad celinaynaa arrimaha gaarka ee rabo inaan wasaaradda kala daldarmo waa arrimaha asset registration-ka dhammaan wasaaradaha dowladda Galmudug hantida ay u hayaan dowladda Galmudug waa inay ka diiwaangeliyaan wasaaradda maaliyadda Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay hawlgal ka fuliyeen galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxaana lagu dilay 72 xubnood oo ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab wariyahayga Shuruuc Cumar ayaa soo waramay howlgal qorsheysan oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka kumaandooska danab ururka 162 iyo ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa ka dhacay deegaanka Yaaqdabeel oo hoos yimaada degmada Kismaayo kana xiga galbeedka magaalada Kismaayo howlgalkan ayaa lagu dilay 72 ka tirsan kooxda khawaarijta oo ku jiro madaxii kooxda deegaanka oo lagu magacaabo Cali Yare waxaa inta uu howlgalka socday lagu dhaawacay 36 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta howlgalkani oo socday muddo saacado ah ayaa isugu jiray howlgal
دولكا يميد إركا أي كقيب قاتن صاحب هذا الصومالي كعب يلا دجالن كأرجك حسدا أرجل كان يا وحه جامين يجي تليها أورك بقول لحدن إلى بعد كوماندوس كدرب كشان العرب ديك أحمد سجن ورباهن تو حقيقي إن قصار حوجن لجارسيه ملشيات كقوارض إنتو سعدي هالجل كا إذا كسمي هالجل كا يا سدوك لبربري جاب أي كوكيت سنين هب كي يحيابها قرحة أي ربين إن يكون دباتيان بلشدا الصوماليات ديجان كقلبت كفوق إيه مقالة كسمايا يا وحه مالمي لصودا في كدو ملسنة يي ملشيات كقوارض الشباب تاسو إذا كي كورهين حقتوا ذا سدوك لوحه هالجل إن عيرك اللغلب يكسدي ملشيات كقوارض ديجان هوسي ماذا دك ماذا جمامة قبط الدقي أو أحد سلك أي إسكو أرورسنيين أي اللغول لا يي ملشيات كي كسرنا أي ولي بق أجب كي أي وتن هوسو جراهب أي جديد شروع عمر وربعين تقرنك مقالة كسمايو دوقة مقالة ذا سيتر واشنطن دلك مريكان كأي حركة كجري حرن عافي ماذا دلني رسم عليه ذو دلك هسي كده قنا كير جليين مقالة ذا سي وريها عبد الحكيم عويل إسماعيل أي وركان صدر gobolada dalka mareyka waxa ku soo badanaya hal abuurka ganacsi oo ay la iimaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed tagwiil station formation noqonaya farmasiga labaad oo ay Soomaalidu ka furato gobolka Washington ee dalka mareykanka ayaa laga hirgeliyay magaalada Seattle ee Soomaalidu u badan tahay duqa magaalada Seattle mudane maxamed ali ciigal oo dhawaan golaha deegaanka ay doorteen duqa iyo duqa magaalada tagwiil mudane Thomas McLeod ayaa munaasabada xarig jirka farmasiga tagwiila ka hadlay waxana munaasabada soo qaban qaabiyay rugta ganacsiga konfurta magaalada Siyaaral iyadoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah golaha deegaanka magaalada Seattle iyo magaalada tagwiila waaxda horumarinta ganacsiga bulshada dhaqaatiir iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo daahfurkii ama furitaankii tagwiila station pharmacy ahmed wa nin runti karti u leh in uu ka ganacsado arrimaha saano kala waa arin aad loogu farxo oo runtii aan aad ugu farxay maxaan ka soo qayb galka dadka dhan not only daawo loo baahan yahay ba dadku wala hadli kara afkaaga ama aad u sheegan karto cabashooyinka ama dibka aad qabto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu helno farmasiyaal noo adeega duqa magaalada Seattle mudane maxamed ali ciigal ayaa bogaadiyay dhalinyarada ku dhiiratay ganacsigan cusub waxaanu yiri the city of Seattle magaalada Seattle waa in soo dhaweynaysa waxaana diyaar u tahay shirkadeen inay garab istaagto waxaan leenahay shaqaale hormarinta ganacsiga u qaabilsan magaalada waxaana idin la fariisan doonaan mid mid si ay idin kala taliyaan guushiin waxaana doonaynaa inaad guuleysataan marma doonayno inaad guuleysataan waxaan leenahay nidaam suurtageliya inaad guuleysataan si aad bulshada u caawisaan duqa magaalada Tukwila oo dar islaah magaalada Seattle mudane Thomas McLeod ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay furitaanka farmasigan cusub wuxuuna yiri farmasiga xaafadda ku dhex yaalla wuxuu ka mid yahay qoyska isagoo sheegay I'm here to help celebrate them and wish them success in their endeavors. They serve the Seattle Tukwila community. Waxaan ku igeenka rugta ganacsiga konfurta magaalada Seattle Marwa Samantha Lee ayaa sheegtay inay wax badan sugayeen furitaanka farmasiga waxayna ahayd riyo inay maanta hubudana waxayna tahay farxad. Dr. Abdul Qadir Atar oo kamid ah mulkiilayaasha farmasigan ayaa dhankiisa bogaadiyay sida ay maanta ugu suurta gashay dadaalkii ay geliyeen farmasiga furitaankiisa maadaama keeni hore ee ku yaalay Othello and Marte Semenjin delivery on the wink Melkester Gangerney waxa halkan maartii maxaan ku raaday ay danta qasabtay inaan ka furno maadaama ay halkan tahay meesha maartii maxaan ku raaday kulmiso dhamaan bulshadeena oo ay central tahay qabadaha ay soo mareen ayaa waxa ka hadlay Dr. Ahmed Abdulle oo ahaa mas'uulkii ugu horeeyay oo gobolkan ka hirgeliyay farmasi maadaama meesha meel cusub ay tahay een waqti dheer inuu qaato inaan furno annagoo marina process kale u talagalay dhinaca sharciyeynta laakiin waxaan u leenahay khibradii baan u leenahay 2009kii ayaa goobtan laga hirgeliyay farmasiga Tukwila station laga raray Soomaali badan oo ganacsi ku lahayd waxaana amarkaas baxshay maamulka magaalada waxaase hadda maamulka la wareegay Soomaali iyagoo ganacsi
iyo deegaan cusub hadda ka yeeshay. Dakin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Mareykanka. Arday baratay qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ayaa munaasabad qalin jibin waxa loogu qabtay degmada Xalaado. Wariyahayaga Maxamuud Cabdi Diirsha ayaa warkan soo diray. Xafladan ay ku qalin jibinayeen 22 arday oo rag iyo dumar isugu jira kuwaasi oo bartay qiraa'aadka kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ayaa waxa ka qayb galay maamulka degmada Cadaado, culimaadiin ka kala yimid meelo kala duwan iyo qaybaha kale ee bulshada. Sheekh Axmed Cabdullaahi Cabdi oo ah maamulaha macadka Daarul Culum ee ardadan ay ka baxeen ayaa xusay in muddo 4 sano ay ka shaqeynayeen hawlaha dacwada Islaamka, maanta ay ku faraxsan yihiin inay soo saareen dufcadii koowaad ee baratay qiraa'aadka Qur'aanka. markaska shaqadiisu waa qaybo kala duwan. Ujeedada taasiisku marba waxba kordha, marba waxba yimaada, laakiin labada qaybood oo meesha ka muuqda, Qur'aanka in lagu xifdiyo, la barto, iyo duruusta cilmiga anwaacdeeda in intii qadar iyo awoodi tahay laga faa'iidaysto, macalimiin kala duwan inay ka faa'iidayaan buu hadda joogaa, talagalkii horena ahay. Tilaabada labaad, hadda Ilaahay tabaaraka watacaala xafladdan inaan soo gaarno ay sabab u noqotay waa qaybta hadda cusub oo ah tasxiixa Qur'aanka in la helo Qur'aankii oo sanad lagu qaato oo la tasxiixsado. Qof waliba Qur'aanka sidii uu soo degay oo qofba qof uga soo qaaday ilaa nabigii la gaaro. Sheikh Salmaan Aadan Axmed oo ah macalinka ardadani waxbaray ayaa madasha ku siiyey ijaasada u fasaxaysa inay Qur'aanka dadka kale sii baraan. Hada wa usiya ikhwati almujaziin walmujazaat bima awsaani bihi mashaayikhi alqaadil bitaqwa Allah wa muraaqabatihi fi sirri wal alam. Sheikh Maxamed Qani, Sheikh Maxamuud, Sheikh Cabdiraxmaan, Sheikh Axmed Camara iyo Sheikh Axmed Maxamed, Sheikh Axmed Imaam ayaa kula dardaarmay ardada Qur'aanka baratay inay bulshada uga faa'iideeyaan. Marka dadka ahlul Qur'aanka ah gabdho iyo wiilalba inay soo celiyaan ayaa muhiim ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa kelmadaydana aan ku soo koobayaa Allah subxaanahu watacaala oo ummadkeennii ikhyaartii fahansiiyey Ilaahay kalaamkiisa xaflado intaan la eg iyo iskugu yimaado la barto waqti lagu bixiyo wax waqti lagu bixiyo oo qiimo gaaraan ma jiraan. Ragga maalinta iyo maalimeenta hadda ijaasa la siiyey, haddii riwaayada xafsalin ku siiyey inaadan cilmi Qur'aan tiradoo ka batay halkan ma waxaa dhiman cilmi rabsiga aad baratiin. Ninku hadduu hal riwaayad barto ama laba riwaayad barto ama saddex riwaayad barto, hadduu riwaayad kale ni akhraay wax leeyahay, ninka wuxuu akhraay waa wax faalsa. Halkan ijaaza aa lagu bixiyay, ijaaza maxaa loola jeedaa? Ijaazada macnaheedu waxay tahay in qofkan markii laga saxo Qur'aankii tilaawadiisii iyo xifdigiisii loo ruqsayo Qur'aankii inuu isaguna sii akhriyo. Ijaazada macnaheedu saas waay. Silsilad marka isdaba taala weeyaan laga soo bilaabo Nabi Muxamed sallallahu alayhi wasallam, Nabi Muxamed saxaabadiisu siiyey Qur'aankii, Qur'aanka saxaabadiinu waxay siiyeen taabiciintii, taabiciintiinu waxay siiyeen taabiciintiinu, hakadaa ilaa uu naga soo gaaray annaga. Hadda ijaazada meeshan maanta lagu bixiyey sanadkeedu waa 30 qofood. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin ayaa dhinaciisa culimmada madasha ka qayb gashay ku bogaadiyey dacwada Islaamka ay wadaan, waxaana uu ka codsaday inay ka qayb qaataan horumarinta danaha caamka ah. Waxaan kaloo rabaa dadka waxbartada, ardayda iyo dadka kalaba masaalixda ijtimaaciga in la idin kelo dadka shaqeeya. Dadka oo dhan haddii qof walba dantiisa qabsado ma la helayo masaalixda guud wax ka shaqeeya. Marka waa in la idin ka helaa dad maslaxadda guud ka shaqeeya oo deegaanka wax ka horumariya. Ducada tihiina dhibaatooyinka baadiyaha ka jira inaad dadka wax fahamsiisaan, ilmaha miyiga tagtaan in Qur'aanka la baro fahamsiisaan, iskuulaadka inay soo aadaan, dadka oo dhan markaas waa hagaagayaa. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka Cadaado. Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya iminkana wararkii dibadda. Ururka qaybo ka mid a Afrika ay ku bahoobeen ee ECOWAS la yidhaahdo ayaa ka hadlay qalalaasaha siyaasadeed ee Senegal ka taagan.
saraakiil ka socota wadamada galbeedka Afrika ee ku boobay dalada ECOWAS ayaa khamiistii waxay ku kulmeen caasimada dalka Nigeria ee Abuja la yiraahdo si ay uga wada hadlaan ka bixitaanka ECOWAS todobaadkii la soo dhaafayna waxay ka bixeen wadamada waxa ka baxay wadamada Mali Burkina Faso iyo Niger ECOWAS ayaa sidoo kale ka hadlaysa sidii xal loogu heli lahaa mushkiladda ka taagan dalka Senegal halkaas oo madaxweynuhu dib u dhigay doorashadii la rabay inay ku dhacdo waqtigeeda guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed caawa naga intaa wad ku mahadsantiin taawashadii la socodka wararkayaga intaan warkan war lamida hadii rabbi raali ka noqdo isugu imaan doono waxaan idinkaga tagaynaa fi amaanillah.